ku jeedo jawaab celin guddoomiyaha aqalka sare oo maalmahan ba saxaafadda ku jiray warbixinno iyo qoraallo kala duwan oo ka soo baxaya khuseeyey doorashada gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, mudanayaal, salaan qiimo badan kadib waxaan ka mahadnaqaynaa idinkuna bogaadinaynaa dadaalka, juhdiga iyo talada aad geliseen hannaanka doorashooyinka 2020-2021 iyada oo la wada yahay ogol wax qaybsiga dowladnimadeennu dhanka xildhibaanimada waa 4.5 laakiin dhanka xukuumadda waa 5 beelood. Haddaba waxaan doonaynaa inaan jawaab kooban ka bixino warqadda tixraaceegu yahay 468 taariikh 10-2020 kuna taariikh hasneed 10-11-2020 kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare nuxurkeeduna ahaa hannaanka doorashada kuraasta Soomaaliland ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, guddoomiyaha aqalka sare ma jiro sharci ama xeer u fasaxaya inuu qoro ama xulo guddiyada doorashooyinka heer federaal ama mid maamul goboleed ee xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliland. Ma jiro sharci gaar u siinaya. Laba, mana jiro is-afgarasho siyaasadeed oo ay gaadheen xubnaha 3 gole ee golaha shacabka, golaha aqalka sare iyo golaha fulinta ee ka soo jeeda Soomaaliland. Qodobka saddexaad, shirarkii Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3 iyo Muqdisho ka dhacay waxay ahayd inuu ka qayb galo guddoomiyaha aqalka sare isagaana dayacay mas-uuliyaddaas kadib markii uu shirarkii oo aan la gaarin waqtigoogii faafiyey go'aamo masiiri ah oo aanu cidna kala tashan. Beddelkiisana waxaa Soomaaliland shirarkaas ku matalay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaanta qaranka. Qodobka afraad, qoraalkaas uu faafiyey guddoomiyaha aqalka sare iyo qaar kale oo ka horreeyay cidna kuma matalo, waxayna abuurayaan khilaaf iyo khalkhal siyaasadeed oo aan dalku u baahnayn. Xildhibaanada 3 gole ee ka soo jeeda Soomaaliland waa 2 gole baarlamaan iyo golaha xukuumadda waxay dowladda federaalka ku matalaan raadinta midnimo loo dhan yahay, mana jiro maamul iyo madaxweyne gobollada waqooyi Soomaaliland ka soo jeeda oo laga sugayo inuu soo magacaabo guddiyo doorasho iyo qaar xalin khilaafaad. Guddoomiye Cabdi Xaasina ma mateli karo madaxweynaha Soomaaliland. Sidaas daraaddeed, soo xulista iyo magacaabista guddiyada waxaa xaq u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya sida uu dhigayo habraacii hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya 2020-2021 farqadiisa saddexaad. Heshiiska farqadiisa saddexaad ee dhiga oo ay go'aamiyeen golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ayna wadajir u soo ansixiyeen 2 gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gabagabadii, guddoomiyaha aqalka sare waxaan leenahay oday Soomaaliyeed ayaa tahay, oday reer waqooyi ayaa tahay, oday aqalka sare ee golaha 2 gole baarlamaan ayaa tahay. Waa inaad mana fiicna inaad ka daba hadasho wixii aad hore u ansixisay. Mahadsanidin. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, degsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.